أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند كسو دوادا ورك أعلن سيدة ميديا وررك يقدم بي حوك حساسي يميدوغا مشارحين تمعارد كأودي دي حبراعي وصو ساري قولها ودا تشيقا قارن إسلام مركاسين كسو هور جيستي خابك اللو مارين يدور شوين كقارنكا golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray habraacyadii shalay ka soo baxay shirkii golaha wada tashiga qarankaasi oo ay si adag uga hor yimaadeen golaha ayaa sheegay in habraacii ka soo baxay Rooble iyo madaxda dowlad goboleedida uu yahay mid khilaafsan dastuurka dalka iyo heshiiskii 27 May isla markaasina si toos ah loogu gacan geliyay madaxda dowlad goboleedida dalka si la mid ahi midii ka dhacday aqalka sare golaha wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay golaha wada tashiga qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha golaha shacabka gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka magacaabista bulshada rayidka ahi xulista xaqiijinta dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedada ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay mucaaradka guluhu wuxuu in muddo ay hor taagnaa iskudaygii uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ku doonayey in uu doorashooyinka dalka ku boobo waxaa suuragal ahayn in golaha wada tashiga qaran ay dhankii farmaajo laga diiday u dabamareeyaan sidoo kale qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu sheegay in habraaca uu soo saaray golaha wada tashiga qaran uu dusha sare magac doorasho ka sito laakiin gudihiisa uu yahay mid magacaabis ahi guluhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shubto oo ay ka mid tahay in beesha caalamka iyo shacabka soomaaliyeed ay ka aamin baxaan doorashadeenna in nidaamka dowladnimada uu waayo sharciyadda iyo aqoonsiga shacabka soomaaliyeed waxgaradka iyo siyaasiyiinta doonaysa dowladnimo sax ahi ugu dambayntii golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa soo jeediyey 7 qodob oo ay ku sheegeen in lagu gaari karo doorasho xor iyo xalaal ahi oo ka dhacda dalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee gacanta ayay ku dhufteen wixii ka soo baxay golaha wada tashiga qaran islamarkaasina uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Rooble xaaladda siyaasadeed ama doorashooyinka ayaa iminka meel xun maraya dhinaca kale muxuu yahay qorshaha ay damacsan yihiin saraakiishii la wareegay beledweyne wararka naga soo gaaraya magaalada beledweyne ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo magaalada beledweyne kadib markii ay xarumaha maamulkaasi la wareegeen ciidamo aad u hubaysan ciidamadani oo u abaabulan habbeeleed isla markaasina la magac baxay ciidamada badbaadada hiiraan ayaa waxaa hogaaminayo korneel cabdulaahi barre cilmi oo ka tirsan guutada shanaad qaybta 27 ee ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi hiiraan cabdulaahi barre oo wareysi siiyey b b c da ayaa shaaca ka qaaday in weli ay gacanta ku hayaan xafiisyada maamulka gobolka ee beledweyne xaaladduna ay haatan aad u degan tahay ayuu yidhi sidoo kale wuxuu tilmaamay in aanay qaadi doonin tallaabo kale oo uga sii dari karta xaaladda cakiran ee haatan laga dareemayo magaalada beledweyne sargaalkan oo horey u ahaa abaanduulaha guutada shanaad ee qaybta 27 ee ciidamada xoogga dalka balse xilkii laga qaaday ayaa xusay inuu la soo xiriiray ugaaska deegaanka kana dalbaday in aan xiisadda intaasi looga sii darin si xal waara loo helo wararka ayaa sidoo kale intaasi ku sii daraya in maleeshiya daabacsan jeneraalka gadoodsan ee xuudda ay iyaguna soo galeen qaybo ka mid ahay magaalada beledweyne halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo safarka la qorsheynayay in uu halkaasi ku tago caluguud laabe xaaladda ayaa haatan u muuqanaysa mid faraha ka sii baxaysa waxaana dhanka kale isla magaalada qaybo uga sugan yihiin saraakiil iyo ciidamo daabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabe kuwaasi oo dhowaan ka baxay magaalada Jowhar si ay halkaas ugu soo dhaweeyaan Cali Guudlaabe si kastaba xiisadda ayaa sii xoogaysatay kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii ka socday beledweyne waxaana kadib soo baxday in si awood ahi Guudlaabe lagu geynayo magaalada beledweyne taasi oo keentay in ciidamo ka soo horjeeda ay soo galaan magaalada beledweyne shacabkii oo idil ayaa ka soo horjeestay ciidamo badan iyo odayaashii dhaqanka ayaa ka soo horjeestay si kastaba ha ahaatee Guudlaabe xaaladda ayaa ku xun dhinaca kale xildhibaankood Axbarre oo shaaciya xaaladda ay ku sugan yihiin dabageed iyo siyaasiyiin raacsan xildhibaan cabdulaahi good axbarre oo ka tirsan baarlamaanka muddo xileedkiisa uu dhammaaday ayaa si adag kaga hadlay xaaladda kacsanaanta ah ee ka taagan magaalada beledweyne kadib markii ay la wareegeen ciidamo hubaysan good axbarre ayaa soo dhaweeyey kacdoonkii ka bilowday beledweyne ee looga soo horjeeday safarka madaxweynaha Hirshabeelle Cali cabdulaahi xuseen Guudlaabe sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu bilowday halganka iyo geela loogu talagalay
ciidamada qabsaday magaalada ee ka soo horjeeda maamulka Shabeelle geela waa iskeenay halgankana waa halkiisi ayuu yiri godax barre oo ka hadlayay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Badweyne dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweyne ku xigeenka Shabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo siyaasiyiintii ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inay haatan ku jiraan xaalad go'doon ah sida uu hadalka u dhigay xilibaan godax barre oo si weyn u taageersan ciidamada la wareegay xarumaha Badweyne ayaa intaas ku daray inay suuragal tahay in la soo musaafuriyo masuuliyiinta Shabeelle iyo qof kasta oo daabacsan Faad Yasiin iyo Farmaajo madaxweyne ku xigeenka Shabeelle Yuusuf Dabageed iyo siyaasiin uu ka watay Muqdisho ayaa ku jira xaalad go'doon ah kadib markii ay isku hareereeyeen ciidanka lana wareegeen dhammaan xarumihii maamulka gobolka waxaana suuragal ah in laga soo musaafuriyo magaalada Badweyne ayuu godax barre ku yiri wareysi xaaladda ka taagan Badweyne ayaa sii xoogaysatay kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii ka socday magaaladaasi waxaana kadib soo baxay in si awood ah guud laabe lagu geynayo taasi oo keentay in ciidamo iyo shacab iyo odayaal ay ka soo horjeestaan damacaasi guracan dhinaca kale wiil arrin yaab leh u sameeyey jaceyl dartiis oo lagu xiray degmada Guraceel taliska booliiska degmada Guraceel ayaa soo bandhigay wiil qaybo ka mid ahay jirkiisa dab kula qoray magaca gabar uu jeclaa kaasi oo ciidamada xabsiga u taxaabeen taliska degmada ayaa sheegay in wiilkaasi uu naftiisa khatar geliyey islamarkaasina aysan marnaba ogolaan doonin in dhallinyarada ku kacaan falka noocaas oo kale ahi oo waxyeelo u geysanaya naftooda nafsadaas uu dhibaateeyey in sharciga islaamka aan waafajinno oo uu ka qaato xukunka uu ku leeyahay oo aanan ku cafin waayo wax uusan ilaahay raalli ka ahayn oo aanan qaadan karin ayuu sameeyey sidoo kale waxa uu sheegay taliska in arrimaha noocan oo kale ahay in arrimaha noocan oo kale ah maalmihii dambe noqdeen mashruuc lagu raadinayo lacag oo ay ku tilmaameen mid aad u foolxun oo ay marnaba qaadan karin ugu dambeyntii waxa uu waalidiinta ugu baaqay inay ka war hayaan ilmahooda ayaga oo u samaynaya wacyigelin ka dhan ah ficillada xunxun ee waxyeelaynaya naftooda ayuu yidhi taliyaha si kastaba ha ahaatee maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay rag sun been ah cabaya ama rag jirkooda jarjaraya islamarkaasina raadinaya inay caan noqdaan amaba ay halkaasi ku helaan gabadhii ay jeclaayeen ayaga oo been sheegaya amaba ku heshiiyey si kastaba ha ahaatee degmada Guraceel ayaa arrintaasi ka soo horjeesatay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.